Yalaye ho yalaye ho yalaye ho ya. Yalaye ho yalaye ho yalaye ho ye ho yalaye ho yalaye ho yalaye ho ye. Nema yo ho irroli yo abuan ambahana haye ya. Inki ini wunka win talalaga irab taye ya. Indiga hatan. Igu dehan waa emelad wayelay xarurnimo ka tagay wiliyar baytala kacilo aye adi gaaray diir show maanaan xalay caweynayey xilli baan ragwada cayrsayo cashaqbow galayeya nin walba waa calmaaday adigu uun adda kaga miri ayar salaqle lagu helmayey calafun weeyo ane ergayahay cakiran talagalyan socayimayaya haliba wax qabad curiyayo curbawo marageya asaga garoomada camiray cidka loo qabaye asaga cayshay deegaana badan oo ciriir galaye asaga curun iyo talin caafimaad dhigaye aan ku celinno علي يوسف بعام الهبونو آية أبسني ما الله ويون إبي سوغاليني إن عدالة نمو جاي عاقل ويا هيا أنكو علينو علي يوسف بعام الهبونو آية أتكاريون إني ما ديريا بعدلو دغيا aliyo wax qabad suuban buu aad ka saarageeyey cod wanaagsan iyo asluub waa ku canbaxayey aan ku celinno ali yuusuf baa camal habboonoo soomaalida cashiirkiiyo haddaan ciidaha weydiiyey aqligaygu suuqabo haddaan curiyey taariikhdooa idku doorsan mayno hamaan curada weeyaanay aan ku celinno علي يوسف بعمل هبونو آية اسم هذا النواد عقان لغا عري سنين أغلقي وكرام هذا كوغو عدلو قدغي أما هم بلشادة إيو ما عقل نوادونو نوغو علي يوانيري أننا وعود زانيناي وعيقالي شركالينو علقان نوغالو annaguna cali waxaan nahay gruub kula cashiraye calanka soo dhoweyntaadu waa nagu cadadafi dalmar baa codkaa taabinayoon cajiska galili asaga caddayno murtida ama han taabini codkayagu ilaa uu doorto wuu ku cimaamadiine asis waxaan ka sugayaa ilaah waan codsanayaye cimrigii ayuub yeelo iyo caafimaad badani alfa xubinta ducadaynu waa urasha roobaadii eblawihii yow jannada cadil ku buriye. Salaamu calaykum.